وحان ربا إنان شاكنو أهميد و برايب السكتر كولي هاي نقالها دلكا ما داما عن أينو كرداتات صنعها إلى حدها وإن الآل سوحي الحنين ما هيو استاتيكس إي شيغيسا إنت قف شقاله او شقيسا برايفت سيكتور الصومالي ولي ما هيو وامسا اكزاكتلي نمبر كا شقالها او شقيه برايفت سيكتور سان اوغادو نقالها سو قيب قاطر ما هي يعني كل هدي تروك تغرحس واي سمو يعني لكن وحان هبا اني ترى اد وبدن اد وبدن او صوماليات إنه أشقيان برايف السكتر تدك صومالية ذا الشقية وحان أم ليليا إنه يسن دولة ده إنت أشقية عيسن 10% وحبك بضني إنت كالور دن 90% وحان آمن سنة هاي إنه أشقيان برايف السكتر كاي أشقيان مركو حيقو تسنة إساء نقالها هيركا أي كتشوغان حيقو تسنة إساء عن شرط الدولة أي قاضو أي تدك الصوماليات كقاضو جنع سطرة أي وبدن مركع أيضا رواد قرن إنسان ماشى إن قارها contribution كماشى وكتشو جان جنع سطرة إنه قرن إنسان مركع هديبة أي إن قارها كهالينو free market كهالينو وقت هذا ما أنت أن تشوف إن كهالينو وحق الصبا إن عن focus كسارنو private sector كنا إن عن عيلينو إن عن إيرالينو protection grayno suuq u raadino tanziimino shuruuc u dejino antoosino waa laga marmaan waana roolka dawladdu waa ka subxaana diyaar u nahay inaan qaadano hadii la ilaahay waxaan xukuumada dan qaran ay go'aan ku gaadhay program la yiraahdo transformation oo base u yahay private sector ka in la sameeyo si private sector ku ay go'aamada dawladda iyo qaranka jihaynta qaranka gaar ahaan dhaqaalaha inay qaybtood qayb uga noqdaan waxaad ogtihiin sida hadda yasiin ka dhawaajinayay 13ka December waxaan rajaynayaa deynta in la naga caafinayo oo ay ino xaqiiqoobi doonto mid ka mid ah milestone-nadii la xaqiijiyay ama na hor yaalay caqabadii ugu waaweynaa ee qarankan hor yaalay mid ka mid ah iska wareejin doona hadii la ilaahay deymahaas faraha badan oo runtii gacmaha inaga xiray oo shackles fara badan oo gacmaha inaga xirxiray iyo lugahaba ahaa waxaan rajaynayaa in gacmaha la inaga furo dawladduna qof waala oo siliga laga furay ma noqonaysay qof miir qaba oo caadi u socda oo wanaagsan oo laakiin xurriyadiisa ku noqday ku socday noqon doonta macnaha dawladda Soomaaliyeed hadii deyn loo fasaxo intay deyn soo ururto mushaharaad kuma bixin doonto intay deyn soo ururto baabuur calaad kuma gadan doonto intay deyn soo ururto sidii sidii tamayadii dhacday boolo qaran iyo hebelo qaran iyo bubuc iyo kuma samayn doonta hadii la yeelo laakiin waxaan rabnaa simir qabta inagoo xora inaynu ku dhaqaaqno shilinka investment ee dalka soo gala inuu aado sectors ka hadda laga hadlay oo aado kalluumeysiga oo aado beeraha oo aado livestock ka oo anaga leenahay oo aado energy ga inuu aado taasa keenaysa marka dalku inuu dhaqaalihiisa u kobco oo kor u soo kaco لكن سلو برايت هايز جرينيا كيدران هذا وحالاقا هالاين فيشكا اما فيشنغا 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 هلا بديا لينو وكيرا مركي بمندو اي جنع ستادا اي صوار كيد واي عود كسو قادين و اي دي جيس كدولة دا اي لفرنستين و عود كسو قادين و اي وزيرة دا كسو قادين none of them fishka hal aad dhahay kuma jiro kulli wad waxay aadeen agriculture number 1 mesh sala aad agriculture which is ay ku tusinaysa laftan mentality ga Soomaaliga tii hore wali
تي هورا وري ان نوغه بخه ودك ان ان دقار لا غشدان باهنا 1.2 بليون وح الله وحي ترتم له 1.2 بليون واو بجت حكومه دينا نهض يرتود ايا بجت كده اساسيه marka bangiyadeena oo dhan intay urureen ururnaan waxeena oo dhan 1.2 ay soo gaariyeen waxay ku tunaysaa waxba gacanta ku hayn hadii amniga insha Allah san rajaynay wax weyn laga qabto challenge-ka labaad ee kullay ina horyaalla ee aan rabno in aynu asaga ka bilowno oo base-ka uu ah dhaqaalaha oo base-ka uu ah investment la sameeyo oo aan taa ka la qaadi karin waa energy sida hadda anaga energy-gan uu yahay oo korontada aynu helnay ay joogto marka la fiiriyo taya ahaan iyo ogtihiin in capacity-geena intu leeyahay iyo qaalisanida price-ka capacity-go aad u yar iyo qaalisanida oo aad u sareysa labadaas midna idinka ay ogeey de qofkii dhaha warshad baan kicinaya muxuu ka helayaa markii faatuurada korontada bishii lagu soo dalco wixii oo dhan ba koronta aadaysa marka waxaan u baahanahay inaynu xoojino sektorkaas inaan xoojino asaga in laga bilaabaan u baahanahay asaga baysa dhaqaaluhu ma horumari karo haddaynan energy-ga aynan xalka keenin boqol iyo كنتك مليون او وول بانك نفسه وحبا كما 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 وحبا هي وح انت عكبض اللي قلي وبا هي مركا اني انو هوسو ايق نواي ماش عاس وماش بيس كا اصيي كبلا وطا اضاين ماش عاس حلل حتى انفست ريسكي دل كان يمال لها او وح كقبصان لها ماشي وح كبلا بيانا وقوه الرئيس وعلا بشيون سيدي يا هورت انرجيو ايو مش عشقالة رخيصة من اللي جايلها يا طلب فرصة مضى إيو أقونت إيو واحد ضمي إيمانا السؤال شو ضميكو إيمانا لكن لما بدأ السؤال هدوس نقف كتشوا بينين وسكتشوا بكرين وحيس واحد ما كان سكر نبت قلي هذا وحاول تكنيكال اكسبرتيز كا إيو وحصل من المسكين ما عنده لكن أرتب الشقالة مش عشقالة شو من اللي جايلها يا إنرجي شو من اللي جايلها يا مش عصواي مش muhiimka oo u baahan inaynu ka jawaabno waxaan rabaa inaynu dhamaanteen wada fikirno waxaan rabnaa inaynu hal dhinac u dhaqaaqno u diyaar garowno by the 2024 wadankan dhaqaalihiisu wuxuu u baahan yahay inuu isbedelo wuxuu u baahan yahay inaynu 8% kuma ina ma anfacayso ina ma anfacayso 8. something wax ina faa'i ma DGB ga no mana qonto waxaan u baahanahay inaan muddo kooban hadii ilaahay raado aynu wax aynu ku tartami karo dadka kale iyo darisyada inaynu gaano si dhaqdhaqaaq u qaano dawladdu san sheegay waxaan xoog ugu dadaalaynaa oo ku jirnaa dadaalkeen oo aad ugu dadaalaynaa sidii aynu suuqeena u ballaarin lahayn dad firfircoon haysta wixii la soo saari lahaa say ku soo saaran lahayn yaqaana suuq bay u baahan yihiin suuqa ugu weyn aan rabno waa suuqan ku dhow 4 milyan 400 milyan oo qof oo East African community ayaa waxaan xoog ugu jirnaa si waliba si waqti dhow Soomaali ay uga mid noqon lahayn waxaan u diyaar garoobaynaa in wadankeena aan warshadaheena samaysano inaan xoolaheena intaan hadda sheegaynay oo aad loogu baahan yahay inaan helno meesha aan u dhoofin lahayn waxa kaloo muhiim ah waxaynu ummadda kaga gudbanahay nimcadan badda ee intaan leeg oo saad sheegteen coastline-ki ugu dheeraa Afrika ayaynu dad badan kaga gudbanahay dadkaas inaan u adeegnay u baahan yahay saan ugu adeegno waa inaan infrastructure key dhisnaa waa inaan dekada leenahay waa inaan jidad leenahay waa inaan dadka wax u geyn karnaa hadii kala de maanta dhan uu duub aduu moogtahay uu bisadu kugu ag warwareegto marka ugu dambeysa marka
يان لينغو أقول وريج وحنو بحنا هاي إنن إنغو تدكوا أدينا ربحنا سيد عدرت هاد سوق أسوين إنغو دو إن هاد الجلينو وحرمنا بدين نموين دير كبدنيني هو أديك سانغو أديكنا وحالينا كربا infrastructure كي أنغو أدين لهي فرصنا ده أنغو أدين لهي إنغنا والينا كربا إيه مسؤولية بين صار مسؤولية بين صار وحوي إنن تدك سؤالي marka asu dhaqaalaheedu na kacaya marka asan kala faa'ideysanayna marka wafi app application casri ah oo ka qabtiraya adeegyada maaliyadeed sida saad sahal efc balas xawaalad taj bangiga iyo adeeg isgaarsiinta oo ku suurtagelinaya in Soomaaliya qiimo jaban ku soo celin kartid wafi app kala soo deg App Store-ka and Play Store-ka. Waafi isku xiraha qaran joogta iyo qurbo joogta.